qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa markana waxaan tagaynaa magaalada Jowhar ee Shabeelaha dhexe maxaa maanta lagu hargalay maxaa salaad hadal haya shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa walaac xoogan ka muujiyay lacagta shilinka Soomaaliga oo laga diiday magaaladaasi iyagoo sidoo kale ka hadlay warka dhawaan ka soo yaray dawladda federaalka ee ku aadan lacagta cusub ee la daabacayo hadaba warbixin arrinka ku aadan waxaa barnaamijka u diyaariyay Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed already company soo direy baa jiray anaga print garanayna sida ay u arkaan doonto qaarkood waabay soo direyna waa kuwan ya saayne oo kaato ya magarad saasay wakan ya saasay wakan qaarkood weey hadaan taa qaadano ya taa qaadano saasay wakan taa qaadano saasay wakan Cabdiraxmaan Ducaale Bayle waa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya dhawaan waxa uu soo bandhigay lacag shilin Soomaaliya oo cusub oo xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in la soo daabici doono walwal badan ayay ku abuurtay dadka Soomaaliyeed qaybtood kuwa kalena waa ay soo dhaweeyeen shilinka Soomaaliga ee cusub ee la daabacayo magaalada Jowhar waxay caasimad u tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa soo gaaray fayraska cudurka diidmada shilinka Soomaaliga oo horey uga jiray magaalooyin ku yaala dalkeena Soomaaliya balse Jowhar ay ka badqabtay waxana tani sababtay sida la sheegay lacagta shilinka Soomaaliga ee cusub ee la sameynayo sariiflayaasha iyo ganacsatada ayaa ka baqanaya inay ku dul dhacdo lacagta shilinka Soomaaliga ee hadda la isticmaalo kadib marka la soo saaro tan la rajaynayo in la daabaco insha Allah marka laga soo tago shilinka Soomaaliga Jowhar waxaa si weyn looga isticmaalaa lacagta loo yaqaan EFC-ga ee la isugu diray hawada iyo lacagta dollarka waxaana lagu sarfi jiray boqolka dollar magaalada Jowhar ugu badnaan 2,304,000 balse maanta waxaa magaalada laga sarfayay 2,600,000 haddii aad wadato shilinka Soomaaliga taasi way ka dhigan tahay in lagugu celinayo kulay sarfliyashan ka mid nahay oo magaalada Jowhar waxa weeye xoogaa dhibaato aan taabatay oo ma ogtahay sicir barar ku yimid sarfihii lacagaha shilin Soomaaliga oo la sarfayay taasoo bulshada maanta oo hadda aan joogno iska dhaadhiciyeen in lacagtii ee waddanka laga isticmaalay ay dhici rabto oo lacagtii yacni lacag kale lagu bedeli rabo taa awgeed dadku markii waa ay diideen inay ay shilinkii waay xulas bay ka muujiyeen inay qaataan marka dadkii ganacsatada markii waxay go'aan ku gaareen amba ay yacni isku mashquuleen inay dollarkooda ciishtaan kaashkii dadkii oo dhan waa ay diideen markii laakiin sida sharciga hadii lacag la bedelo dowladdu waxay soo aruurisaa lacagii horeyada bedesho waxay taxabsida idinka qaadataan kalsooni dadka ma khawaaran dadku waxay isleeyihiin sidii 94 oo kale ama nacdii oo kale idinku dhacdaa oo ganacsatada marka khasaare weyn oo aad u ba'an ay ku dhacdaa laakiin haddii kalsooni buuxa la siiyo shacabka oo marka lacagtooda in loo bedelayo way ku dhiirin karaan Soomaa wallaahi marka dollarka hadda aad wadatid gacanta hore waa 2,400,000 markii shilin Soomaaliga aad wada lagaama rababa haddii lacala laga qaadanayana waa 2,600,000 waa difference 200 baa u dhaxaysa horto sidaan maqlay waa meelaha kama maqlay horto sanadka bacdi wax la keenay wax diyaarsan maan saa maqlay laakiin hadii macnaha dawladda ay sameynayso lacagtii kaashkeeda ta qaado lacagta inoogu bedelaysa in la eg wax dhibaato ma qabna laakiin hadii ay tiraahdo lacagta kalaan keenayna tanna ma taqaanaa ma shaqeynayso wax shaqeynaya ma macna wala iska hor imaanaa haddii ay Jowhar ka dhaqan gasho in la diido shilinka Soomaaliga waxay iman kara caqabado badan oo la xiriira sicir barar ka dhaca gudaha magaalada waxaa jirta ganacsato yaryar oo wax ku iibiya shilinka Soomaaliga oo keliya sida kuwa iibiya rootiga sabuulka iyo cabitaanka waxaan la sheekaystay qaarkood waxaana ay iga warrameen caqabadaha soo wajihi kara wallaahi saameyn xooggan uu yeelo karaa micnaha rootigan shilin soomaali lagu gata dadku waa iska masaakiin micnaha nin shilin soomaali haastaa jiro dollar aan haysan sidee marka la yeelaa marka dollar yaa waa ninka 2 dollar rootigaaga gadanayo qofka 5 kun oo ice cream 6 kun oo ice cream 2 kun oo ice cream aa root uu gadanaa marka dollar ma waxna loo gadanaa anaga waxay waxaa la sicir barra yimid marka maxay nahado oo dollar wax ugu iibsanaa la yiraahdo galaaska bi waxaan iibsanaa laba sinta iibsanaa ninkii oo xabad bajiirabana waxaan iibsanaa hal sinta iibsanaa
دوق الدقمد الجوهر سالح مودي أيا كعود صدي قرع ستذي يصرف لياشا إن لقات العقد الشلينك شينكي كوميجي تاندي إيا شينكي والله ناي والآن شنتي بغلان الآن هل كي كنو نو تاقنا هدي آن دي نتين وآدينا ملا أقبلا يو وحلا يلي كرم ماها لعاك كلمات وهايسان غير جوهر لعاك كلمات وهايسان مركات كونك دي ديست ولا لو صاحبو اسكدا وحا دي ديسو محمد سياد علي عنجاح تليا قيبت البوليس كدقمدا ايا شيغي اني طلاب شرعيه كقاضي دونان ادي كوري ماتا قاضي شد لعقت شيلنك الصوماليغا ما غلاهين انو مدل ديباتيه ما غلاهين ان بلشد انو باباده طلاب عدايان كقاضينا عيد لا لا عيد اسكو ديده اني سوق صرف كجوجيس اي مارته اي شيغ مخي هدا لعقها اي اما سحر بر سميسو اما اي لعقت شيلن الصومالي قد ورشيل الصومالي هدد ان حقين ادي امريكان ما نانغا محمد شيخ حاندو oo gudoomiye ku hageenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha dhexe aanu ku simaa gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay inay og yihiin cid ka dambeysa sicir bararka talaabana ka qaadi doonaan hadii ay ka wantoobi waayaan anaga waxaan leenahay lacagta dollarka anagu Mareykan ma nihin reer Mareykan iyo Mareykan cidii jecelna waxaan leenahay tikidkii fiisada daraasada anaga ummada Soomaaliyeed aan nahay gaasad degmada Joora Joona gobolka Shabeellaha dhexan joognaa ciidan ka yeelayna malaha in dadkeenii oo maanta 185 ishan dhaad dad tacbata ee xoogooda ku xamaasha kistay soo shaqeysteen ama jiwaal ku soo fashtay ama waxyaabo kale ay ku soo qabsadeen in la yiraahdo maanta waxba kaaga iibsaneyno wallahi cidna ugu aabiyeelimeena cidna ugu turimeyno inay ayaga noolaadaan ee 185 ishan dad gaaraya ee reer Joor ee reer gobol Shabeellaha ay tacbata ila ilgood ay yaqaan daruuriga ay u waayaan wallahi cidna uu heesmeen arkaas waxaan amreynaa dhamaan laamaha amniga gobolka iyo kan degmada Joor cid ala cidii diidi lacagta shilinka Soomaaliga ka hortimaada wax ku iibsameen dhaada sarifka ku qaali gareysa ee sidaan ku ogeeyay gobolka ugu shaqeyn jiray sarifkiisa mid ka sarmarsa sameysa waxaan amreynaa in la keeno saliga habsiga in la keeno habsiga hadii la keenay kadib jawaabtaada anaga bixin doonaa dowlaayra uma sahlanaan doonto ganacsatada ganacsiga yaryar ku haysta magaalada Jawhar hadii shilinka Soomaaliga la diido inay sii wataan ganacsigooda Cabdi Shakur Shaashaar TN Jawhar